qubuuro ku yaala degmada garadag ee galbeedka gobolka sanaag waxaa maanta lagu aasay allaha u naxariistee taliyihii saldhigga booliiska degmada garadag laba xidigla cabaas maxamed diiriye oo maalimadii shalay ahayd gacan ka xaq dareen ay ku dishay deegaanka godhiile ee ka tirsan degmada garadag ee galbeedka gobolka sanaag aaska marxuumkani waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka sanaag hoggaanka ciidanka booliiska soomaaliland saraakiil ay marxuumka ka soo wada baxeen barnaamijka carbiska dhallinyarada soomaaliland ee shaqo qaran iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliland iyo barasaabka gobolka Sanaag geestoodayna waxaa halkani ka hadlay saraakiisha ay marxuumka ka soo wada bixeen barnaamijka carbiska dhallinyarada Soomaaliland ee shaqo qaran ilaa jannada firdowsi ha galiyo intii uu ka tagay reerkii uu ka tagay aabihii hooyadii awrad ilaa samriya imaana ka siiya qaraabadii oo dhan innagana ilaa samriya ha naga siiyo ciidanka booliiska iyo ciidamada qalabka sida iyo dhammaan jumhuuriyadda Soomaaliland ilaa samriya imaana ka siiyo hawlgal waa lagu jiraayo ninkii magarasa gacantii dishay ciidamadu way magarasa waa lagu daba jiraa ilaahay isagana hay lagu gulay inaan soo qabanno jicuun inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaynu joognaa waaskii sargaalkii cabaas ee la dilay shalay waxaan leenahay naxariista jannaa allah ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabweynaha soomaaliland iyo gaar ahaan ciidamada booliiska iyo gobolka sanaagba waxaan leenahay sawiriye iman allah naga siiyo cabaas wuxuu ahaa inan fiican sargaal fiican oo hawlkara muddadii uu nala shaqaynayey wuxuu ahaa nin markii hore kusoo baxay dhallinyartii shaqo qaran ee barnaamijka shaqo qaran maxaan ku dhahday kasoo baxday buu ahaa wuxuu ahaa sargaal aada u firfircoon runtii muddadii uu shaqaynayey degmada garada ka shaqaynayey waxaa ninan howlo badan kaga raysanay wax fara badanna qabtay ku dhacle howlkara 24 saacan heegan waa maxaan ku dhahayna bulshadiisa uu adeegaayuu ahaa waxaan leenahay dembigiisa allaha dhaafo qabrigana allaha u nuuro su-aashana allah maxaan ku dhahday u fudaydiyo gacanka xaq daran baa dishay runtii sidaa lagaga hadhi maayo maxaan ku dhahday ciddii dishay ciidanka booliisku iyo dhammaanba qaranku wuxuu heegan u yahay sidii uu soo qaban lahaa gacanku dhiglii sidii loo heli lahaa insha allahu waana la heli doonaa sharcigana waa la horkeeni doonaa hawl qaran buu ku dhintay isagoo waajibaad qaran fulinaya ayuu ku dhintay waxaan ku dhahday jeshiisu ay heshay isagoo maxaan ku dhahday kalalad qabaynaya nabadgelya iyo amni ka shaqaynaya nabadgelyada iyo badqabka bulshadiisa isagoo adeegaya ayuu muxuunka xaqii ilaahay la kulmay gacanka xaq daran baa dishay waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo waalidki iyo walaalihii iyo dhammaanba bulshada uu ka baxayna sabiriya allah inaga wada siiyo wayna ilay raajicuun waxaynu joognaa tacsi tiiraanyo leh saaxiibkayo walaalkayo aanu isku bahwadaagnahay oo aanu ka wada tirsanayn dufcaddii koowaad ee shaqo qaran maanta wuu geeriyooday uu naga hooseeyaa waxaa dishay gacanka xaq daran ilaahay dhammaanteen samiryey baan haynaga siiyo ina lillahi wainaa ilayhi raajicuun ina lillahi wainaa ilayhi raajicuun waxaan halkan taaganahay waa laba xidig la cabaas maxamed digriye oo ahaa sarkaal aanu isku ahayn ciidan aanu isku ahayn barbaarti shaqo qaran oo gacanka xaq daran ku dishay degmada garada gaar ahaan godhiiley waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan waxaan si gaar u tacsiyadeynayaa ciidanka qaranka ciidan kastay yihiin si gaar ahaan ciidanka booliiska oo ka tirsanaa waxaan si gaaran iyana ugu tacsiyadeynayaa degmada garadag waxaan u tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo faamiliga uu ka baxay waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan barbaartii shaqo qaran ee difcaddii koowaad ugu horreysay ama dhammaanba shaqo qaran oo dhan waxaan leenahay alle samiriye imaan saadiq ah inaga siiyo maanta cabaas maxamed diiriye uu geeriyooday wuxuu ahaa marka hore sakaal aada u firfircoon inaan aada u ka hawlkara inaan aada u wanaagsan inaan aada noogu qaaliya wuxuu noogu ahaa dadka daacadda wuxuu ahaa dadka maslaxadda iyo wanaagga iyo nabadgelyada ka shaqayn jiray maanta laakiin gacanka xaq daran baa dishay waanu tacsiyadeynaynaa inaa lawna la raajicuun allahu naxar na la raajicuun runtii geerida cabaas maxaa diiriye waa geeri aada u xanuun badan oo aadna wada daqo dhammaantiin ilaahay waan ku baryaynaa inuu siiyo naxariis waasaca oo ilaahay u naxariistoanu ilaahay ku baryaynaa sidoo kale waxaan tacsiyo dirinaa ehelkii qaraabadii dhammaan degmada garada gobolka sanaag iyo ciidamada kala duwan ee qaranka qaar ahaan ciidanka booliiska uu ka baxay ilaahay waxaa lagu baryay inuu naxariisto waxaa dishay gacanka xaq daran wuxuu ahaa runtii shahiid buu ahaa
halkan waxaan ugu joognaa tacsidii walaalka iyo sarkaal Al-Abbas Maxamed Diiriye, ninkaasoo aanu ku wada jirnay shaqo qaran leyli sarkaalkii aanu sanadka ku wada jirnay iyo tii dambe booliska aanu shuruucda booliska ku baranaynay. Intaan ka aqaanay ninkaasi wuxuu ahaa nin maxay tahay wanaagga iyo maslaxadda iyo warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.